daawadayaal waa mar kale iyo barnaamijkeeni maxaa xiisaleh toddobaad kasta hal mar toddobaadka barnaamijka waxaynu ku eegnaa Soomaaliya oo ka gudubtay mid kamid ah xandabyadii waaweynaa ee ku xeernaa inay dawlad iyo qaran madax bannaan noqoto inta badan waxaad maqashaan qodobka loo yaqaano axdiga toddobaad ee dastuurka qaramada midoobay ama Chapter 7 waa mid kamid ah qodobada qaramada midoobay ama golaha inta badan ay dalalka reer galbeedka iyo kuwa kale hore u fikray ee u sameysteen dunida inay ku maamulaan ay ugu talagaleen inay ku farageliyaan dalalka madax bannaan ee hore u qaatay madax bannaanida dhuleed cireed iyo badeed iyo si kasta oo dal ku noqdo dalalka qaramada noqday ee qaatay caalamka hase yeeshee gadaal jilbaha dhulka dhigtay ama shafka dhulka dhigay waxa loo adeegsadaa Chapter 7 intaynan u galin xogo waaweyn oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya ee ka talaabsatay iyo kuwa kale hor yaalla iyo guush ay markale la soo cimaamteen Soomaalida iyo gaar ahaan diblomaasiyiinta New York ee hariya habeenka u taagan markaasi inay guulo waaweyn ee dalkooda hooyo keenaan marka horeysa balaamid iyo laba iskor taago qodobka loo yaqaan Chapter 7 waa qaybta toddobaad waxa loo yaqaan axdiga qaramada midoobay waxaana uu kaasi ka dhigan tahay in qaramada midoobay ay xaq u leedahay inay dalalka u fasaxdo qaramada ay xubnaha ka ah in ay galaan oo talaabooyin nabad sugida iyo kuwa kale oo indha-indheena iyo maamul heer kasta oo kala duwan ay ka qaadaan dalalka shafka dhulka dhigtay taasi waa marka loo arko dalkaasi in uu amniga muwaadiniinta uu ku yahay halis iyo sidoo kale dunida dalalka dariska la ah iyo gaar ahaan baayac mushtarka adduunka iyo hab kasta oo nolosha aadanaha taasi waxay Soomaaliya ku bilaabatay sanadkii 1992 kolkii la ansixiyay qodobkii ugu horeeyay ee loo adeegsaday Chapter 7 markii la adeegsaday waxa ugu horeeyay ee Soomaaliya lagu fuliyay wuxuu cunaqabataynta hubka ee la saaray waa qodobka ugu weyn ee la fuliyay ee qaramada midoobay laga fuliyay ee dal caalamka soo doon sanadood kadib wali Soomaaliya waxa ay hoos joogtaa qodobkaasi marka laga hadlayo qaybta ku saabsan hubka iyo soo dhoofinteeda sidoo kalena Soomaaliya waxa ay mar kale soo gashay qodobkaasi kolkii ciidamada AMISOM ay tageen Soomaaliya waayo waxa laga dhigay al-shabaab in ay yihiin koox amniga adduunka oo dhan iyo tan muwaadiniinta dalkeeda hooyo ku ah halis taasina waxa markaasi la keenay ciidamada AMISOM iyadoo markaasi laga dhigay iyadana inay kamid tahay qodobkaas inay mar kale soo gashay Soomaaliya arinta kale ee ugu weyneed iyadana Soomaaliya loo adeegsaday qodobkaas lagu hoos keenay ama waxa loo yaqaan Chapter 7 waa arinta bad waxaana halkaas laga sheegay inay ka abuurmeen burcadbadeed xira kuwaas oo halis kuwaas ku socodka ammaanka iyo qolqolka maraakiibta bixshooyinka sida kuwa kiimikada kuwa militariga iyo kuwa kaleba inkasta oo aan cadeyn loo wada helin in dhammaan weerar safmar lagu qaaday maraakiibtaasi balse waxa kaliya cadeynta loo helay waxa weeye inay dhowr jeer dhaceen weeraro argagixisa hay'ado oo dhanka kalena maraakiibta la qabsaday ay isugu jireen kuwa kalluumaysi iyo kuwa siday shixnada kala duwan Soomaaliya haatan waxa ay u muuqataa inay ka tallaabsatay laba kamid ah qodobadaas waxa kale oo jiray iyaguna qodobkii loo yaqaanay caanka ahaa hawada Soomaaliya maadaama hawada Soomaaliya aysan jirin dawlad maamuli kareysay ayadana waa la wareegay iyadoo la adeegsanayo Chapter 7 wuxuu u dhibaatooyin waaweyn u geystay soo celinta dawladnimada Soomaaliya isla markaana dalkii wuxuu ka dhigay dal ku dhex jira caloosha qaramada midoobay oo haddana ay ku sii dhaxnool yihiin dalal kale oo dana kala duwan kale dalka Soomaaliya oo ugu horeeyaan kuwa dariska oo kale qadiyada aad u fogfog oo ilaa xad ay ku doonayaan inay qayb ahaan goostaan badooda dhulkooda iyo waliba maamulka oo ay qayb ku yeeshaan gaar ahaan ay wakiilo iyo qaybsamayaal arrimaha siyaasadda u leeyliya oo u maamula maamul goboleedyada qaarkood ay soo dirsadeen hawadii waxay noqotay mid ku soo noqotay gacmaha Soomaaliya maantana waxa ay soo baxay toddobaadkan ama maalinimadii dabcan shalay ahayd waxa si rasmi u soo baxay in golaha ammaanka qaramada midoobay uu markii ugu horeysay ansixiyay 13 sanadood kadib in 3 bilood gudahood ama 9 maalmood lagu wareejiyo xukunka iyo waliba xaaladda badda Soomaaliya loona geliyo gacanta dadka iskale taasi waxay ka dhigan tahay in maraakiibta halkaasi yuuray oo lagu xamanayay in ay uga faa'iideysteen si kale dalalkooda oo ay markaasi u fududeeyeen kalluumaysatadooda inay jilaabtaan kalluunka badda sidoo kale in maraakiibtaas isbedbedelaysa ma laga dhigayo inay kuwa roonta lagu soo dhaxqarinayo ayaa la yiri qaar kamid ah agabka ka hara sunta ayadoo dhowr jeer sun soo caariday laga helay xeebaha Soomaaliya inkastaysan horfadhi media aysan xaqiijin karin inay ku lug leeyihiin dalalka ilaalinaya sheegay inay ilaalinayaan xeebta Soomaaliya arrimaha sunta lagu aaso xeebta Soomaaliya haddana tuunkaasi waa mid ay Soomaalidu si weyn u qabto isla markaana way aysan jirin cid si rasmi ah u baadhay ama u heshay karti awood iyo dhiiranaan intaasi leeg oo Soomaali
Soomaali ah haday noqoto warbaahin iyo hadii ay noqoto dawladba hase yeeshee dawladda Soomaaliya ayaa markan u muuqata inay u soo jeesatay in qarannimadii dalka Soomaaliya dib loogu soo celiyo gacmaha ummadda Soomaaliyeed oo ay ku jirto badooda haddaba arrimahaas inkasta ay Soomaalidu u dabaaldegayso hadaladii halkaas uu ka yiri Abuukar Daahir Cismaan oo Karbaalana ay ahaayeen arrimo waaweyn oo mahadooyin ku noqon kara dhagaha dadkii dhageysanayay haddana Horfadhi Media ayaa ogaatay in ay jireen cadaadisyo nuxnux iyo waliba wax loo yaqaan xudxudasho aad u weyn oo la doonayay in Soomaaliya waqtiga kordhiso sanadkii hore ee 2020 iyo Soomaaliya gabi ahaan badiiday inay kooxda loo yaqaan kooxda xiriirka Soomaaliya ee arrimaha ilaalada xeebaha inay ka simid ahaato Soomaaliya si rasmi ah waxay uga baxday isla markaana uga duday kadib markay ku dhaxaragtay Kenya oo ay ogtahay inay dana guracan ka leedahay badda Soomaaliya wagaasi waxay sheegtay in aysan haba yaratay jirin arrimo iyo dhibaatooyin badda ka dhacay balse intaynan u gelin waxyaalaha iyo waliba shirqoolada ku imaan kara Soomaalida haddana waxa soo jiidasho leh in arrimaha halkaas ka dhacay ay kamid yihiin in dawladda Kenya ay kooxdan u ahayd garwadeen Kenya waxa ay ku guuldareysatay marka u horeysay inay dhaqaalihii ay u hesho kooxda Soomaaliya waxay horey u goysay dhaqaalaha waxayna sheegtay haba yaratay in Soomaaliya ay saxiix doonin wax loogu sheegay inay tahay wax iyaga lagu taageerayo lagu ilaalinayo badooda taasoo Soomaaliya saxiixa ay ka xidhatay gacmaha taasi waxay keentay in Kenya ay geed gaaban jamad dheerba u fuushay inay dhaqaalo u hesho si fardi ahna ay dalal uga hesho ama si laba geesood ah dalalka qaarkood sutida ayaa loo qabtay cid gambasaysana ama $1 oo lacaga ilaa hadirta gacanta u galisana lama sheegin haddaba waxaa jira in shirqoollo ka dhana la diyaari karo isla markaana lagu bari furi karo arrintan Soomaaliya intaanan u gelin waxyaalaha la gudboon marka horeysa maxaa imaan kara waxaa jirtay sheeko la imaamuday isla markaana aakhirkii ku dhameysay been iyo hadur oo dhacday 13 bishii Agoosto kadib markii qaar kamid ah wargeysyada reer galbeedku ay tabiyeen in weerar uu ka dhacay 13 Agoosto loola eegtay markab maalimadii Jimcaha ahayd saacadu markay 7:45 geeska Afrika gaar ahaan xeebaha dalka Soomaaliya gaar ahaan meel u jirto waqooyi bari ka xigta ayay yiraahdeen magaalada Muqdisho ilaa iyo 100 nautical mile ama waxa loo yaqaan meel badeedka arintaasi dabagal ay ku sameeyeen guddiga qaramada midoobay Soomaaliya oo fadhiya dad kale iyo dawladda Soomaaliya waxa lagu ogaaday inay tahay war la sameeyay loolana jeedo in gabi ahaan bajilbaha dhulka loogu dhigo dawladda Soomaaliya loona sheego in wali burcad badeedii Soomaalidu ay jiraan isla markaana lagu sii waqti dheeraystatan laakiin dawladda federaalka Soomaaliya ayaa cadeyn rasmi ah u keentay in weerarkaasi uusan ahayn mid barcad badeed wargeysyada waxa warka siinayay hay'ad degan ama shirkad degan dalka UK oo leedahay UK Maritime Trade Organization oo sheegtay in ay yihiin khubaro indha-indheeya arrimaha badda gaar ahaan waxyaalaha ku saabsan dhacdooyinka ka dhaca badda ee loo geysto maraakiibta sida agabka dhinaca shixnada sayeshe Horfadhi Media iyaduna kurgal samaysay ayaa waxay ogaatay in markabkaasi gabi ahaanba uusan ahayn markab ganacsi markabka ayaa la sheegay inuu ahaa markab ay dawladda dalka Turkiga iska leedahay isla markaana taageero agab ciidan u siiday ciidanka ay tababaraan ee Gorgor sida daraadeedna dadka weerarka ku soo qaadayna ay ahaayeen kuwa kale oo doonayay inay bari furaan taageerada Turkiga ee militariga Soomaaliya oo siiyo taasina laga dhigay markaasi weerar barcad laba hawlgal ayaa halkaasi ujeedkiisa uu ka dhacay waata koobaad marka u horeysay in la yiraahdo barcad Soomaaliya ayaa soo noolaatay sida daraadeedna sheekada maanta go'aankeeda shalay la gaaray ee maanta inuu dhex taaganahay guusheeda laga hortago loona sheego dunida qiil ay ku dheeraysato joogitaanka iyo haysashada iyo meelmarinta chapter 7 chapterka Soomaaliya dhulka ku jiiday gobonnimadeedina ku ciyaaray ee ciidanku halkaas ku sii joogaan qodobka labaad oo ahaa in waxyeello weyn loo geystay ciidamada Turkiga ee taageerada u siday ciidanka qalabka sida Soomaaliya lagana niyad jabiyay isla markaana hubka la qarxiyo inkastoo la sheegay in markabka aysan wax weyn soo gaadhin sidoo kalena aan wax dhibaato aan loo geysan agabka militariga la siday haddana taasi ugu yaraan waxay abuurtay khalkhal hase yeeshee cadaymihii ay dawladda federaalka Soomaaliya ay geysay kuwaas oo kaashanaya dabagal ay sameeyeen qaar kamid ah hay'adaha gudaha dalka Soomaaliya iyo arrimaha badda ayaa dhamaantood waxa lagu cadeeyay arintaasi inay ahayd gabi ahaanba wax la dhoodhoobay isla markaana ka dhanahayd oo kaliya agabka militariga halkaas la geeyay shaqana aysan ku lahayn ciidamo burcad badeed haddaba waxaa jiri kara shaqoola noocaas oo kale ay dhici karaan 9 maalmood soo socda sida daraadeed waxay dawladda federaalka Soomaaliya la gudban inay diyaariso qorshayaasha arrintaasi uga hortagi lahayd taasoo ay ugu horeyso kow in ay ciidankeeda badda ay agab iyo markaas tababarshayso una raadiso markaasi sida ugu dhaqsaha badan inay uga howlgalaan badda si aan loo abuurin dhacdooyin tan oo kale ah oo hadhowta lagu waqti dheeraysto isla markaana la yiraahdo laga bixi maayo xeebaha Soomaaliya qodobka labaadna wuxuu noqon karaa inay Soomaaliya ay si halhaleela ay u gasho heshiis laba geesood
dunida kaasoo ay kula heshiiso mid kamid ah dalalka awoodda u leh inay ilaaliyaan xeebaha gaar ahaan kuwa kalsoonida ay ku qabi karaan ummadda Soomaaliyeed oo ay markaasi kula heshiiso ilaalinta iyo ka tirista xeebaha dhacdooyin noocaas oo kale ka dhaca kuwaas oo ka fogeeya marmarsiyo loo helo oo markaasi la sheego in ay badda Soomaaliya ay weerar ka dhacaan dhowr jeer ayaa warbixino fiican laga qoray dhinaca badda waqooyi Soomaaliya iyo qaybaha bari iyo koonfur oo la sheegay in halkaas ay burcadbadeed aad u xoogan ka howlgalaan haatan Soomaaliya waxay u damaashaadaysaa isla markaana ummadda Soomaaliyeed ay ku faraxsan yihiin in mid kamid ah caqabadihii waaweyn la qaaday haatan waxa Soomaaliya ku haray laba qodob oo ay tahay in iska tuurto waa qodobka ciidamada AMISOM oo isaguna chapter 7 si gowracaya halka ka dambe ee xabaasha ku ridaya chapter 7 oo noqon doono cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran dadaalka qaran dhisida Soomaaliya ayaa u eg markaas hayaan aad u xoogan iyadoo ay mar walba barbar socdaan dibadhacyo ay dadka qaarkood raadinayaan iyo xataa qaar ka fikiraya in dalka Soomaaliya ku meel gaarnimo lagu celiyo xilli ay dalkaasi u baahan yihiin barnaamijka ku saabsan arrimaha ku meel gaarka iyo taas ayada waxaanu ka hadli doonaa mar kale dabashana qiimaha badan amaana